بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال من البو عالم كاد كجوكتان كنا سودا وادا ورقا صومالي كيبو اللو حيلي غاليدين كاقي ماني يا استوديها مقالدا نيروبي أنيقو عبد الله أحمد علي أنا حيلي غانو ديارا قد بضاعت كود داوان دون تان كودو قدور كرونا وحا كمدا قدوميها عصبية قبل كابنادر هنا دوغا مقالدا مقدشا ياسر رسمي ولا وريقي حيلكا قدوميها قبل كابنادر وحاونا شاقين وحكا قبان دونا ودوين كحيران هي مقالدا مقدشو iyadoo dhanka kale gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dawladda Soomaaliya ugu baaqay inay awood siiso gudoomiyaha cusub si uu u shaqeeyo amaanka iyo sidoo kale furitaanka jidadka xiran ee magaalada Muqdisho wararka dibadeeda wadayaal aan idin haynaa waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalka isu tagay Imaaraadka Carabta ay duqeyn ay ku dileen 300 oo qof oo shacabka reer Yemen ah. Ciidamada dalka Hindiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhibaatooyin iyo jirdilo ay u geysteen shacabka ku nool gobolka Kashmir. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhowrka ku daawan doontaan haddii aad ka raali noqoto u diyaar garowba balse ku soo dhawaada qadareed ee bulshada.